waxaa la iniga fadhiyaa kuwii niga horeeyay inaad ka sii sarraysaan, sababtoo ah waxaad tihiin arday la tartamaysa dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaad tihiin ardayda hoggaaminaysa marka gobolka awda la yidhaah, maadaamaad caasimaddii tihiin inaad markaa caasimadda magaceega kor u qaadaan. Waxaynu nahay caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaynu ku noqonaynaa waa qalinkeenna. Qalinkeennuna wuxuu u baahan yahay halka aynu markaa aqoonteenna aynu kor ugu qaadno. Waxaan ardayda odhan lahaa, gobolka awdal waxa keliya uu iibiyay ee dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland nagula tartamaani waa qalinka. Taasi markaa qofku markuu hiigsi leeyahay wuxuu ku fikirayaa awdal dhaaf. Innagana waa inaynu noqonnaa hiigsigeennu meel meeshan ka sarraysa oo noqota ama East Africa ama dalalka caalamka. Taana waxaynu ku gaadhaynaa haddii aynu samayno dadaal badan. Waxaan ogahay oon ka markhaati kacaya dhammaan macallimiinta wax ka dhigta dugsiyada sare, dugsigay dooni ha joogaan inay ku dadaalka iyo juhdi badan geliyaan, laakiin waxa loo baahan yahay inay ardayduna macallimiintu dadaalka ay samaynayaan keegi inaad la timaadaan. Waxa kalood hoosta ka xariiqdaan imtixaankan sannadkii hore uu ka duwanaanayaa. Fasallada lagu galaya way ka badanayaan, waa fasalka labaad, waa ka saddexaad iyo ka afraad. Innagoo eegayna kolba manhajkeennii aynu daabacannay halkii aad laga soo gaadhay, marka waxaad ku xisaabtantaan waa fasallada labaad, saddexaad iyo afraad baa imtixaanka shahaadiga lagu galayaa. Iyagoo loo kala eegay gradeku ay kala badanayaan, haddana waxaa muhiim ah inaynu dhammaan soo akhrino. Markaan intaa ka tago, safarkaygu u dheeraa loo yaacado ayaa noogu shisheysay. Maantana waxaan rabnaa hadduu ilaahay idmo inaan ku soo gebagabayno safarkii ku soo khatino awdal. Waxaan jecelahay inaan i yar idin dhowr qodob oo barkooda gudoomiyuhu taabtay sannadka. Waxa weeye, siduu sheegay, de imtixaanka waad ogtihiinoo kolba manhajkaa cusub ee heema intaynu qaadanno imtixaanku ka koobnaadaa, isaga qudhiisu sii kala badnaan doona. Masalan, waxaynu qaadannay sannadkan imtixaanka lagu qaadaya waxa weeye waxay noogu soo kordhay tuugii. Sannadkii hore imtixaanka waxaa lagu qaaday 3 iyo 4, sannadka waxaa lagu qaadi doonaa inoogu soo kordhay 2-gii iyo 3-gii iyo 4-kii. Marka su'aal buu ardaygu markaaba isweydiinayaa, kuwa lagu qaadayaa siday kala noqonayaan iyaguna percentagekoogu? Kuwaasina waxay noqonayaan waa soo daandeg, descending bay noqonayaan, siday u kala sarreeyaan bay u kala badnaanayaan. Mataabicneegu waxa weeye waxa ugu badnaan doona form 4-ka, oo laga yaabaa imtixaanku inuu ka koobnaado 5 iyo 8 ka mid inuu noqdo form 4-ka, 10 ka midina inuu noqdo form 3-ga, 5 hadhayna inay noqoto form 2-ga hadduu ilaahay idmo. Qorshaha xafiiska imtixaanaadka u dejisani waa qaabka. Waa dhici kartaa maadadaha qaar imika si aad u ka warhaysaan imtixaanka macallimiinima samayso, macallimiin iskuul ka shaqaysa imtixaanka ma dejiso, muddo 7 sano laga joogay imika waxa imtixaanka dejiya xafiiska imtixaanaadka iyo cida uu isagu keensado. Oo runtii u badan macallimiinta jaamacadaha iyo macallimiintii hore la foole dad noocaasam, iyadoo laga fogaanayo macallin hebel baa dejiyey iyo iskuul hebel macallimiintiisaa dejisay, ayaa waxaynu ka takhallusnay oon iska daynay macallin iskuul ku qoraniba ama public ha noqdo ama private inuu imtixaan inoo dejiyo. Laakiin kaalintii macallinku waa sixitaanka. Macallin kasta oo ah macallimiinta xafiiska imtixaanaadka la shaqayn jiray gobollada oo dhan ha u badnaadaan awdal iyo Hargeysa iyo Burco, saddexdaa gobol baa u badan macallimiinta imtixaanaadka saxda, sixitaanka iyagaa saxa. Laakiin waxay sixidaasi ardayga ama ka goyn kartaa ama ku keeni kartaa ama iskuul wax u tari kartaa ama iskuul wax yeeli kartaa ma jirto. Waayo iskuul marka ardayga imtixaanka marka la keeno waad aragteeno, dee warqad baa jirta oo ku qoran yahay ardayga iskuulkiisa iyo roll numberkiisa. Warqaddaa waa laydiin sheegaa oo amarka dusha waxaa kaga qoran warqaddaa laguma shaqayn karayo iyada iyo warqadda ku xigtaaba ood raf ahaan ugu shaqaynayso. That means warqaddaasi markay gobolka markay xafiiska imtixaanaadka timaado waa la gooyaa si aan macallinka saxaya, waayo macallinka ardaala ka tagaa ma garan karo waxa loogu talagalay inuu la garan ardaygii ardaala hadduu saxayo.
أن حريستي والدماني جلوني صورن عدالة درسين هالك وقدرين هالك أمرك واحد كف واحد كدري مكرتا إن لجود داليو إلى هيبة عادلة لكن إن عدالة لا تابتو إن أنت بدن سادتك قارو هايستان معها امتحان كمرك على السمين يو قال ذات ولا جل كرا هذا بيبل لي هاي وسوق قف قبريني بقارس كده عكرا لكن واحد لجود دالا أو حقيقة أردت أن بدن واحد شيئا إن امتحانك سدود دوني يسي أنا حين إنه ورد عاي أما امتحانك سدود دوني إن الله سحين فرت واحد وقعت هدي إنه كنت رجع هدي أك أرض ولا إنك إنك ميدي هدو سدو يسوق قياس يو ماركس أو هلا يو عقلك صحيح يوحي إنه شيء جيا إن الامتحان بلا قادين أنت كل بك كلاس فون فور الله يرو إن لو قرر لها أو عباس أو أدوم حد كيلنا هيد ما تيسا 90 أوكي 90 أقرع أو عباس بايولا تشيغ محاد كيلي لهيد انتا تات بيس مركا وحوهي دي واحا لغو راعي لها سيدان او ارضيقو مركا اولي هاي انو واحا ما نفيو لين امتحان كيلان انتا كينو هادي انتا كينيسو لغو كين لغو قريو معنا واحا كوضا دي ادر امتحان بما ينو قادنين واحا ينورين لهينو كلاسك انتا ينو قلور شسر كلا صوب بحنو اي ينورين لهين حاوكيني امي ساد كيني هيد كيمي سريقا اوكي فورد فورد وقر حاوكين اي عايساي محاد كيني هيد انتا marka waxaad ogaataa waxaynu imtixaanka u qaadeynaa waxa weeye in qof walba la eego oo xafiiska imtixaanadku aqoontaadi waad wadataay inta yar ee laga qaadaya waxa weeye bal recall iyo understanding ee ardayga in la fahmo oo la war ardayda wixii sanadka loo dhigay intay ka fahmeen that is why aynu ugu badinayna form 4 ka oo aynu uga danleeyo in uga danleeyahay inaan ogaano marka taa inta kaga togo hal arin ba jirta oo form 4 ku meel kastoo dalka joogo ay dhibaato ka taagantahay een waxa dhiba form 4 rado dhan dalka ka taagan markaynu xaqiiqo hadalo waxa way ardayga form 4 ki inta badan iskuulada private kiina arinta way ka leedan yihiin iyagu laakiin iskuulada public ah kulli intaan xogaalka u ahay misalan Hargeysa kale waxa way ardayga form 4 ku waxa laga yaaba 10 ka ama 12 ka iskuulka inaan loogu tagin maamulahaana dhibaato kale isla markaad maamulayaasha weydiisay tiray war maamule ardayda maxaa loo kontrooli waayay wuxuu ku leeyahay demaanaha baro xukuma waxa laga xukuma xafiiska imtixaanaadka ninkana mar hadduu sawirka ii keeno ee khayr Allah siiyay habluhu inta badan lagama soo dacwoon laakiin waa inamada ardayda inaga day inanka iska dhib badan wuxuu oranayaa mar hadii ariga sawirka laga qaaday maamule raalle iska u daari wiimka shaqaba isku malin imtixaankana waa iska fariisanayaanana waxay ga suuqa ku akhrisanayay kolkaadi aragto uu arag arintii waxay keentay dib aad u fara badan bay keentay xaqiiqatan waxay keentay in ardaydeenii si iyo dhiba dhaafi waayaan waayo ardaydi muraajaca loo sameynaya macallinkiina uu dismoral buu noqday markuu arday soo noqdaba waayay xisadihi dambo dhan la waayay macallinkii kibisariga ama baawl suu isaguna laba arday saddex arday wax u dhigi maayo waa laga shiray markaa wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanadku ka shireen waxa go'aan lagu gaaray imtixaanka in lagu daro attendance sida kaliye ee arinta lagu xakameyn kara waxa weeyii in attendance lagu daro sanadkan markaa waxaynu dabaqayna hadduu ilaahaydmo attendance waliba lagu xisaabi maayo wixii ka horeeyay maanta wixii ka horeeyay ardayna lagu la xisaabtami maayo laakiin maanta laga bilaabo arintaa waa in overrule gareynaya maamulayaasha iyo gobolka iyo cid walba ku overrule gareynaya waayo ma rabo inuu hadalkaygu sabab noqdo arday sagsaag ahaayo intii hore magnaan jiray inuu imtixaankiisa ku waayay Daawud ba maalintii sidaa yiri laakiin maanta hor soo maqlayno soo isma wada maqlayno maanta taariikhdu waxa weeyii waa 18 waayo maadada carabiga markaad qoraysaan roll number-ka iskaga soo qoraayeen kanad garanaysaan carabiga ha waad qaladaan markaad ku soo qortaan maadada carabiga een roll number-ka carabi ku qoraysaan inta badan wax yar baa saxa laakiin ardaydu si qaldan bay u soo qortaa carabiga kaana ilaahay waa luqada jannada lagaga hadlay ilaahay in aad hayno baro ilaahay loo garisiyo qalbiga ku haya waxa halka markaa ka soo baxaya ardayow meel kasto joogtid Somaliland ma aha micnaha awdalo kaliya arday kasto oo media caawa iga maqlaya ama maanta iga maqlaya waxaan u sheegayaa in lagula xisaabtami doono laga bilaabo maanta bisha February ay tahay 19 wixii 18 wixii ka dambeeya waa lagu tirinaya form sarka ku xisaabaya maamulaha ku xisaabaya anagu laakiin gobolkan ka rabnaa kuma jiro ardayga xanuustay kuma jiro ardayga duruufu ka timid ama geeri
أما واحد لميلا أما هول كلو ده كتيمت كمتشرو واحد نكاه لنا أرض جا إسكي وقام مغنا ذي دروس اللي بحني مركا هاد دولة يمشيين يعني إيمان طلب كاسرو واقع أتن دريس كمان كان كبحنو واحد لا يراه ذو تشيتك أو أرض ذو أدو تعيش هاي إيه هتان كدرين سيو هرت تشيتكو واتو بالعرب واحد كسوق دايو كلية صاحبك او شار كقالت يسروا القروح بدن اديغو مراد لي اما قافه تغيسي اما حفله تغيسي اما ايش على واحد دون تبا تغو ادو ميلون تغي كاس ياد كقالت وخبا دحي كرت صاحبك وخبا يسير ضافي مثلا قف بلادني وخبا كوسو غبودي كرا مسخيا با وخ كوسو ير دحي كران سي كلي وخ اسكو يرتو سي كران كسو قاد اديغو سوق برتنكيسا مريا ayuu ku raadir shaarkii suwaalkii waaro baahnaa isaar horta ciituku waa sidaas uu laba minuutba markaa ku gudboon inaad ninkii la dagaalanto oo wixiiba inaad leedahay xoog oo kala qabtay xidhaay ay ka dhacdo iyo inaad erga lagu bariyo tabo kuwa kale yiraahdaan waa bal waxa ku gaaro ama uu ogolo horta halkan ha galo dukaankan ha galo maxaa ku gaaro waa waxaankaas macnaa ciituka waxan ka wadaa hadaad moobil ku jiitin gareysid Soomaaliland baabad misra wanka u gashay waxa taayban in IT da ku fiican waxba soo download gareysay moobilkii baad wax ku xaday waad ku guuleysatay waxaad wadataa ma waxaad u aad leedahay ba maalin kaliya saxaafada laga sheegay waxa weeyii Nabi Maxamedna (alayhi afdalus salaatu was salaam) uu noo sheegay wuxuu ma qashana fariisa minna waqish waxaad leedahay maaha waa haaraan amaanta lagu amaanay iyo markiska lagu qoray waa haaraan أنا واد أخته إلى هنا ووجي ما هم ركع كفي عن أدي قال دي كهني دي ده والله ده كشكلة هذا هاي أن عندنا كوش يعني كارين أو بريت مركع امتحان كعمود وقصو هدا دي ده دي أما سي كنتي ووح أدو وأدلي له أقوم تاديو كله سعطة وح المركع اللي كله تري لها وهرنت وح لقى يا با إنا نك إنا كفكر نسنا تكو وح لقى فكر يا تلو waxaan la yiraahdaa top 10 kaba completely inaan joojino waan ka fikireyna aad baan uga fikireyna waayo waxa weeyii raad bay ku yeelatay in jiitinkii inay dhiri gelinaysaa aad moodaa inuu ardaygu ama iskuulkaasi top 10 ka mid noqdo marka waa laga fikiraya dhinac baan anagu ka eegaynay arday jiitinka baan u eegay laakiin arday dadaala oo u soo kala haya aroor walba oo laga yaabo buuraha waaweyn soo inuu ka soo dhici jiray oo aqoon laha ayaa waxaan ka fikirin haduu ardaygaas oo kale meselan wanka u galo inuu dhiirigelin u noqoto dadaalkiisa in la helo laakiin haday dhinac kale dad kale ka eegeen oo loo arko in la yiraahdo si iskuulkii uu u noqdo iskuul lagu soo hirto ama haduu private yahay dadku wax fara badan hayraahdaan kaasa lagu gudbay ka ina geeya mushkiladaasi iyaduna waxay noqotay mushkilad soo ifafala baxday marka waa laga fikiraya kulli wasaaradda waxbarashada xafiiska imtixaanaadku sidee ugu fiican mid kala timid waxa laga yeebay in la yiraahdo iskuulada average loo soo saaro average sida loo kala sareeyo taasina waxa ka faa'iideysanaya iskuulada waaweyn caasimadaha oo dhan meesha way ka baxayaan marka average la yiraahdo waxa way tirada yar nambarka yar iskuulka iskuuladu soo kala tiray yar yihiin ayaa average kiina caawinaya marka aduu eelo inoo waxaynu ka fikireynaa sidii jiitinka aynu la dagaalami lahayn wixii dhiri gelinayaan aynu meesha uga saari lahayn wuxuu doonaa noqdo ardayga markaa waxa la gudboon oo idinku la talin lahaa jiitinkani waa wax waqti yar ah waxa aad barateed macallinka ka faa'iiday baa ku anfacaya markaa bahalkaan aad waxaan ku talin lahaa in la iska daayo anagu la dagaalo fara badan baan ku haynaa horena waan la soo dagaalanay waan sii wadnaa wax badan oran maayo waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa maamulka xafiiska imtixaanaadka oo gudoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenkiiba ay socdaan gudoonkii waxbarashada gobolka oo gudoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenkiiba ay socdaan waxaa socda maxaa kormeerayaashii ardayda iskuulada kala duwan ka socota ee iskuulkan marti oran maayo boorama cidna cidti marti kuma aha ubaye iyo ardaalima kala duwana ardaale ubaye sagaale kuwa maxaad ubaye ardaale maxaad lagama xigo alaqsa lagama xigo shaqo lagama xigo laakiin waxa keentay inaynu maxaad iskuul imaadno intii cidba meel loogu tegi lahaa inaynu meel iskuul imaadno runtii waa wax inoo sheegaan ardayda kooladii xafiiska imtixaanka la joogay
وحي أتبع ساند سلذين ملاين على برجل نما قرتنا محل داود بين نجران لها ما تداود يوم حد يجوا محل ما حد بين يجوا يجوا ويديا سؤال هالويدي السنة أنت علك كهاد الله أنت هالنقطة محل وحبر الشرع مرك هري وحن آدي آد أسود وين يا مرت الشرف تقيمها بدل لي هو جامد يقدومي حفيز كامتحانات كجود يقدومي وحبر الشرع قبلكم أو ككوبان مذاحدي حفيز كامتحانات كقرنكا يوم مذاحدي حفيز كقبلكا يولي بمذاحدي حفيز كامتحانات كقبلكا يكر ميرياشي دمام با وحن له جامع فرن كسود وادا دوكسي سرع أردالي كسود وادا دوكسي جيني كسود وادا جامع فرن دمام با أردي دا دوكسي هذا كله قد سن كتيم داي معلمين تودا ما ملاياشا يجنا وحن له جامع فرن كسود وادا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معي واسع عاد يوسف حمود وحن كسر على إسكول كلاقت تقدر إسكول سؤال شو ويديني أو حي تهاي سين وده أكسون هاي إتحان كسوم على لاردون وحن لقوا صحدا تضبط كلياته وحن كوكر صانة هاي إن إتحان كاس حدان معلمين أقوى يهنينا وحن كوكر صانة هاي إن محيه إن درجة الرسول صار أي عداء لقوا صاروا لكن سيدابي كنت عكر تها إن إتحان كسومان لارن تضبط قف كسبع عدالة دي سلقو سيو أنا قو إتحان كمحي الأقسان للاقا قادو اللابو تضبط قف نانا للاقا مقايا هاي إتحان كسومان لا سي كنت عكر تها إن تضبط كريا تلقو صحو قاب كي لو صحو إيه إتحان ما أغير ما ددي بوحا صحا عن هل كايس فهنو وحا تضبط أما طبان عشو أما شريا طبان لوغو صحا يا وحا وي الأقسان ما دول بمعالي كير ديغا يا صحا annaga waxa weey maadadii ay imsan macallin baa saxa horta su'aasha ay iswaydi macallimiinta aan wada ka tagtay waydi maadadii macallinku anaga su'aal uu noo saxa su'aal walba waxa saxa macallin ma aha macallin kaliya inuu warqadii wada saxayo aan isku fahanno seerkal baa la galaa macallin kasta maad uu saxaya wuxuu saxaya maad misal waxa laga yeeyay biology-ga inay saxayaan 25 macallin maada biology-ga sariyataga macallin waliba su'aal uu saxaya marku su'aasha eeg multiple choice-ki waxa saxaya macallin misal su'aashi ka ku xigu dhiibaya mid walba nimbu dhiibaya macallin walba su'aashiisa saxaya yaa ka dambeeya misal biology marka la saxo moderator-ki oo mahdi ah oo maadada takhasus ku ah ayaa uu ah moderator wuxuu leeyahay co-moderator nin la yiraa wuxuu leeyahay laba checker intaasiba waxa iskaga dambeeyaan oo eegan ardayga mid waliba qalin ka مثلا كصحة يا قلن عصبو استعماله أردك وقلن بلوغ كوسقية معلن كصحة يا قلن عص تشيكر كنك الله يرا تشيكر قلن وحلي يا هاي جرينا مدريتر كنا قلن قارولي يا هاي سكورة أنت هسيب وحي ورقة دا إيجان أو تشيكريان مركو معلن كصحة يا هدو أردك وحي وصحة قولي يا هاي كبدلو كاكو حجاق قبته ورقة دا ضاير إلا waxay leedahay 6-7 lawyer baa daba fadhiya oo warqadada eegaya marka waa lagu dadaalaa in si cadaalad ku dhacdo waayo 7ka adeer waqtigan u mareyna waa waqtigii 8-aadkan u mareyna cadaalad darro iyo dib iyo xaraan inaan qabriga la galo ma rabno waxa weeyi qalad binaadmi baa la yoodeq wax waa qaldami karaan laakiin wax loo bareero oo ama school ku xumeey oo school ku wanaaji ما تشرتو ما تشرتو ما تشرتو